kayo, mabuhay daw natin ang waan. Nabuhay ako, wala na bang kayo? waxaa la wadi hore u dhacay sidii hore loo sheegay in is caafinay wiina welina oo baarlamaanka midaysan yahay oo wax khilaaf ah uu sameeyay mudane jawaari waa wada ognahay waa oday Soomaaliyeed khibrad aad u badan waxaan ku raadnaa u leh dhanka dawladda xilal badan soo qabtay wax aad u far badan ku soo kordhiyay institutionka baarlamaanka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo sida mas-uuliyiinada odaytinimada leh ee ku jirto ugu tanaasulay isagoo ilaalinaya institutionkan in wax alla waxii dhibaataa oo maxaa ku raa jid ahaa ee ku ekaatay intii hore wax ka dambeeya sida lagu yaqaano baarlamaanada adduunka maxaa ku raadaa in lasgelo in dhibaato ee dhex marto baarlamaanka uu ka ilaaliyey uuna qaatay inuu tanaasulo uuna tanaasulo baarlamaankan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad wareeg uu tanaasulay macnaheedu waxay tahay inuu magaceenii sharafkeenii ka ilaaliyey ceebta waxaan aaminsanahay ee tanaasulkaas uu sameeyey oo in laba hayaaratay wax shuruudaas ku xiran inuu ilaahay ugu bedelayo sumcad iyo sharaf iyo magac maxaa yeelay anaa soo maray iyadoo dadku ay leeyihiin ma sidee ku tagaysaa ummadoo dhan baa ku rabtaa ilaahay diwaaragtaa wuxuu igu bedelay marka ilaahay waa qafuur raxiib awooddiisu wax lamid ah ma laha waxaan aaminsanahay inuu markay ugu saaran tahay naxariista ilaahay ka helayo badbaadada uu baarlamaankan iyo shacabka soomaalida ka ilaaliyey foornimadii magac xumada mudan jawaari waa saan sheega oday kulligeenna nagu leh xushmood iyo karaamo keligii ma aha annagoo dhan iyuu naga mudan yahay waxaana ku badannay inaan sii wada shaqayno oo si dhow u wada shaqayno oo aqoontiisii iyo tusaalintiisii iyo taladiisii uusan nagala fogaan ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax alla wixii ku haray oo aqoona inuusan nagala fogaanin waxaan rabaa fursadan inaan uga faa'iidaysto maanta oo ah dabaaldegii aan u dabaaldegaynay sanad guuradii 18-aad ee aasaaska xoogga dalka Soomaaliyeed runtii waa maalin weyn haddii dal uusan ciidan lahayn qaarnimadiisu khatar ayay ku jirtaa marka inaan xoojinno ciidankeenna oo aan taageerno oo golaha shacabku ay xoogga saaraan oo weliba nagu adkeeyaan inaan xuquuqda ciidamada qalabka sida aan korino aanan ka warqabno maxaa yeelay halkan aan fadhinaa waxaan arkay inay ku jiraan xaalad adag waxay ku jiraan ofiisyo waxay fadhiyaan bannaanka waxay ilaalinayaan qodaas hororka ah inaysan noogu imaan halkan kanaaca ku qoysa waxaa laga yaabaa inay u dhaawacmaan inay u dhintaan marka inaan la ognahay oo marwalba xasuusanna xaaladda adag ay ku jiraan
aan garab ku siino aan ku taageerno aan ku daryeelno waxa laga rabaa xildhibaanada sharafta leh iyo xukuumadda wa hadii aan doonayno inaan dadka ka horeyno ururkan horka oo shabaabka waxa aan khaatimo doontaa oo khaati ka inaan soo arkay saddexdii isbuuc aan degenaa wasaaradda gaashaanka inaan soo arkay ciidan diyaarsan oo niyad wanaagsan oo doonaya iyagoo duruuf adag haysta inay dhintaan laakiin maamul xumo ku dhacday insha allah maamul xumadaas waa ka saxeynaa waxa alla wixii daryeel ah ay mudan yihiin waa siin doonaa insha allah waa mahadsan tihiin waxaan u qolan ah xildhibaanada sharafta leh inaan mid ahaataan oo aan u wada shaqeyno qaranka soomaaliyeed oo aada la shaqaysaan xukuumadda haday noqoto sharci dejintii iyo ansixintiiba haddaan midaysan nahay waxaan aaminsanahay inaan shabaabka adkaanayno laakiin haddaan qaybsan nahay waa marka ay ka faa'iidaysan karaan oo ay dhibaatooyinkan aragnay oo dee dadka ay leenayaan qarxiyada joogtada ay samaynayaan hoteeladay galayaan ay u suurtoobayso laakiin haddaan midaysan nahay oo aan u midaysan nahay inaan dalkan dib ugu xoreeyo shabaab oo aan u midaysan nahay inaan dowladnimada inaan dhisno aan u midaysan nahay inaan ciidan ka dhisno waxaan aaminsanahay si dhow oo aad iyo aad u dhow inaan uga adkaan doono qoyinkaas hororka ah ee al-shabaab saad ogtihiin maanta waxay qarxiyeen ciyaal dhalinyaraah oo kubad ku cayaaray baraawe waa ilmo yaryara oo aan qayn gaarin iyo waxay soo dhex dhigeen miira soo dhex dhigeen waxay halkaas kaga dhigeen dhalinyarada afar dhalinyaraah oon waxba garabsan oo iska cayaaraya marka macnaheedu waxay tahay waxaa noo yaal howl aan fudeen iyo noo taalla annaga yaan isu joogin aan isinba buuxinno dhibka iyo qarxyada iyo dagaalka joogtada inagu hayaan shabaab yaa wax walba nooga weyn cadow keliya aan leenahay waa iyaga waxaan u baahannahay muddo laba sano wax ka yar inaan kulligan usoo wada jeesanno dharkan u gashanno shacabkana maxaa ku yidhaahdaa ku dhogaadinno ama ku dhiirigelinno ama ku kicinno inaan hal meel uga soo wada jeesanno cadowgaasna wada haysta oo dalkeenna iyo sumcaddeenna iyo dadkeenna ee dhibaatada u keysanaya maalin walba waxaan rajaynayaa insha allah annagu waa soo jeesanay kolleyba idinkana diyaar baa tihiin annagoo gacmaha haysaysanna inaan dowladnimadeen dhisanno annagoo gacmaha haysaysanna inaan cadowga la dagaalno annagoo gacmaha haysaysanna inaan soo celino sharafkii iyo karaamadii uu dalkan lahaa uu dadku lahayo